magacaygu waa maxamed farxaan waxaan ahay macalinka idin bari doono koorsadan hardware-ka haddii aad horey noola joogtay waa ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay fadlan la sii wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan iyakana muuqaaladan iyo kuwo kaloo la mid aba haddii aad ku cusub tahay janalka soo dhowow subscribe saara janalka si aad u heshid muuqaalo waxtar leh kuwan iyo kuwo kaloo farabadanba asxaabtaada la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan iyakana wixii fikir iyo farin aad noo haysidna commentiga noogu reeb koorsada cusub aan bilaabayna magaceeda waxaa la yidhaahdaa hardware ama computer hardware insha allahu tacaala casharka joogto ayuu noqon doonaa aan soo gelin doona maalin kasta oo jimco ah marka waxaan kugula talin lahaa haddii aad casharka bilaabatid oo muuqaalka ugu horey aad daawatid yuusan ku dhaafin maalin walba oo jimco ah ayaan soo gelin doonaa insha allah la socod wanaagsan casharka haddii aan bilowno wuxuu ku bilaabanayaa sidatan computer hardware waa maxay hardware-ka hardware maxaa loo yaqaanaa hardware-ka waxaa waaye qalabka uu ka kooban yahay kombiyuutarka haddii english ahaan aan ku akhrino hardware is the equipment involved in a function of a computer hardware is any part of your computer that has a physical structure such as computer monitor and a keyboard kombiyuutarka qalabku ka kooban yahay ama qalabka muuq ahaan marka la arko la arki karo indhaha ay qabanayaan oo kombiyuutarku ka kooban yahay waxaa la yiraahdaa hardware kombiyuutar muxuu yahay sidiisaba marka haddii hardware-ka uu yahay qalabka kombiyuutarku ka koobnaa kombiyuutarka muxuu yahay asaga kombiyuutarka waxaa weeye computer is an electronic device that has the ability to store retrieve and process data you can also use computer to type document send emails and browse web computer waxaa loo yaqaanaa aalad elektroniga taasi oo awood u leh inay wax kaydiso dibna wax looga helo dhaatana process gareysa ama shaqo loo idmada ay qabato you can also use waxaa sidoo kale u isticmaali kartaa computerka aad document aad ku samaysatid dabcan email aad ku dirsatid sidoo kalena website aad ka isticmaashid ama websaydada caalamka aad ka daalacan kartid halka sawirkan halka aad ku arataan qalabka uu computerku ka kooban yahay gudaha iyo banaankaba halkan waxaa ku aragtaan sistemkan weyn ay wax walba ka bilowdaan case ayaa la yiraahdaa back qolofkan weyn u jeedaan intaan falaar oo soo gelaysa meesha macnaheedu waxay tahay intaan oo shayba meeshan gudaheeda ayay ku jiraan intaan shay halkaas laga soo bilaabo ilaa iyo intaan oo dhan intaasoo dhanba waxay ku jiraan qalabkan gudihiisa ayay ku jiraan intaan kalena oo qaybtan bidixa ana ayakana banaanka ayay yaalaan oo qaybta banaanka laga isticmaalo waaye intaana gudaha iyo mid walba casharada dambe ayaan ku sharixi doonaa inaan idinkaga hor dhacma rabo kombiyuutarka marka meeqa qaab ayuu u kala baxaa kombiyuutarka meeqa qaab ayuu u kala baxaa kombiyuutarku wuxuu u kala baxaa marka hore laba nooc ayuu u kala baxaa oo ah large size computer iyo small size computer mid weyn kombiyuutar weyn iyo kombiyuutar yar kombiyuutarka weyn wuxuu usii kala baxaa saddexda nooc waxay kala yihiin super computer mainframe computer iyo mini computer small size computer wuxuu u kala baxaa micro computerkaas ayaa wuxuu usii kala baxaa laba nooc oo ah desktop iyo portable desktopka ayaa wuxuu usii kala baxaa haddana saddex nooc taasi oo ah pc oo personal computer laga soo gaabiyey xt oo laga soo gaabiyey extended technology iyo at oo laga soo gaabiyey advanced technology saddexdaas nooc ayuu kala baxaa portable-ka asagana muxuu u kala baxaa portable-ka wuxuu u kala baxaa afar nooc waa laptop waa notebook waa tablet waa palmtop super iyo mainframe waxaa loo isticmaalaa these are the fastest and powerful computers using for scientific research waa kombiyuutarada kuwa ugu awooda badan oo ugu maaragtay ugu xawaaraha sareeyo kuwaasoo loo isticmaalo cilmi baarista guud sida lagu ogaado earthquake dhulgariirka ayaa lagu ogaadaa satellite-ka ayaa looga shaqeeyaa waxaa kaloo lagu isticmaalaa to know about weathercast saadaasha hawadan ayadana loo isticmaalaa sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to store bulk information or large amount of data in data fara badan ama wax weyn in lagu kaydiyo maaragtay macluumaad badan in lagu kaydiyo ayuu awood u leeyahay sidoo kale kombiyuutaradan waxay yihiin kuwo qaali ah
oo ma aragtay suuqa qaali ka ah computer kale ka qaalisan. These computers are expensive, the maintenance cost is very high. Isticmaalka joogtada ah oo lagu isticmaalo computerdaas waa mid qaali ah, yaani adeeg ay ka rabaan inaad ku isticmaasho mar walba waa mid qaali ah. Used by governments and large organizations, waxaa isticmaala dowladaha iyo ururada dawliga ah ama kuwa aan dawliga ahayn oo waaweyn. Sawiradooda waa labadan. Midkan waxaa la yiraahdaa supercomputer, midkan weyninka badan oo u jeedaan waxaa la yiraahdaa supercomputer. Waa soo sharaxnay. Sidoo kale midkan kalena waxaa la yiraahdaa mainframe computer, asagana waa sidoo kale isku shaqo ay yihiin, waana isku awood. Mini computers hadana kuwa yararka hadana noocyo kala baxaan. Mini computer waxa weeye, it's a mid-sized multiprocessing system capable of supporting up to 250 users simultaneously. Waa computer size ahaan ama cabirkiisa uu yar yahay, kaasi oo shaqo badan qaban karo, kaasoo awood u leh hadana inay isticmaalaan 250 qof, especially made for airways, railways, banks and hospitals. Badanaan waxaa lagu isticmaalaa meelaha airwayska oo diyaaradaha, railwayada, bangiyada, isbitaalada iyo wax lamid. Okay, mini computerka muxuu usii kala baxaa? Laba nooc ayuu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa server iyo node ayuu u kala baxaa. Serverka waxay tahay heart of the mini computer, waa qaybta ugu muhiimsan oo maaragtay mini computerka. Nodeskana asagana waxaa laga wadaa waxaa weeye node are without CPUs, waa mini computer aan lahayn CPU ama sys ama maaragtay central processing unit. Sawirkiisa haddii intaan ku tuso waa kana mini computerka, waa midkan yaro meesha ugu jeedaan. Okay, small size computer ka dana muxuu sii kala baxaa? Small size computer ka waa microcomputer. Microcomputers are the smallest computers and costless computers are also called as single user computers. Computerada microcomputerka waa computerka ugu yar, ugu qiimaha yar, sidoo kale waxaana loo yaqaanaa maaragtay single user computer. Isticmaal hal qof wuxuu isticmaali karaa, loo yaqaanaa hal qof ka badan ma isticmaali karo, halka kuwa kale dadka mini computerka 250 qof ay isticmaalaysa halkii mar, laakiin midkan halkii marba hal qof ba isticmaali karo, ka badan islama isticmaali karaan. Laba nooc ayuu u kala baxaa microcomputerka. Microcomputerka wuxuu u kala baxaa portable computers iyo desktop computers. Portable computers waxaa weeye kuwa la qaadan karo ama boorsaha lagu qaato ama gacanta lagu qaato, computer fudud oo la qaadi karo ayaa la yiraahdaa portable computers. Desktop computers waa kuwa waaweyn oo aan la qaadi karin oo miiska la dul saaro. Okay, portable computers marka muxuu sii kala baxaa? Portable computerska noocyo badan ayuu leeyahay, balse inta ka horeyso waxaa ku qoran halkan easy to move and carry from one place to another. Portable computerka waa la qaadan karaa, hal meel waa laga qaadan karaa oo meel kale waa la tagi karaa. Low in weight, culeyskiisa ma badno, waa wax maaragtay fudud. Sidoo kale all components designed in smaller size, qalabku ka kooban yahay ama qalabku ka samaysan yahay waa kuwo u samaysan qalab yaryar, yacni qalab waaweyn kama koobno, qalab yaryar buu ka kooban yahay sidiisa. It occupy less space, wuxuuna qaataa ama uu isticmaalaa space yar ama nifaas yar ayuu isticmaalaa. Boos weyn kama buuxinayo, meel yar unbaa gelin kartaa haddii aa inaa qaadato aa rabtid inaa isticmaasho, haddii aa rabtid boos yar unbuu kaa qaadani. Low power consumption, powerkiisa ama maaragtay dabkiisa waa mid aada u yar oo maaragtay aan kuwa kale aan lamid ahayn. Difficult to repair and upgrade, way adag tahay in la cusboonaysiiyo ama la sameeyo haddii uu kaa halaabo. It's expensive, waana qaali oo kuwa kale uu ka qaalisan yahay. Okay, meeqa nooc ayuu u kala baxaa marka portable computerka? Portable computerka wuxuu u kala baxaa afar nooc: waa laptop, waa notebook, waa tablet, waa palmtop. Haddii sawiradooda aan tuso sidaan ayay u egyihiin. Marka ugu horeyso waa laptop, waa notebook, waa tablet, waa palmtop. Afartoodaba noocyadan ayay u kala egyihiin.
كل بدن على سكول هذا portable computers. desktop computers. desktop computer كمحوية. desktop computer ك they are difficult to move carry from one place to another. وكمبيوتر علاس وأنت اللي خاطع هالمر لا يقع تملك لأن لا تذكرن. علاس كذا وبدن يهاي. وسيسهل لو مقعد كرا. all components designed in light size. قلب كوكبين يهينا. وكوهب واوين أسميسن أما قلب واوين أيو كوكبين يهاي. وحنا كهقة هذا معايا يتكوباي مو space. هذه أردتنا ميل دكتيد أما ميل أجلسيت. بوس وين أيو كاب وحنا يا وكهقة هذا معايا. more power consumption. باور كيسة وبهن يهينا وميل أدو بدن. less expensive وكرقيسين هاي كوا كلا وكرقيسين هاي easy to repair and upgrade هدي وكاه لابا والهجاجين كرا ومارتي ووح الهجاجين كرا هدي وكاه لابا سد احد النوع اي ديسكتوب اي وكلا بحان وحالي يرى هذا PC او personal computer AT او advanced technology اي XT او extended technology أدى أمة سنتين دابا شهد موغال كينا عشر كإنتا ما يوكو إيجي هاي إن شاء الله تعالى عشر كلابات كان سدحاد إلا أي الكورسة إنتا كده ما ندونتو عشر هذا وانصور ديك دونا جمعا كستو سي جوكتا فلن يسينكو دافن هدي أموغال كأدك هاشي فلن لسي وداك أسحابتا هذا جعل إنك فائليستان هدي واح فكر إيفرين أدنو هيسيد فلن نورهب قيبتو كومنتيغا أما نغلسو الحرير لدها عن استعمال أدى أمة سنتين دابا شهد موغال كينا مرحبا بكم مرسي تحاد بحيد الله يسود وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته أدباء إذين سلام يا دمانتين أرضي دكو حرنسان رئيس أكاديمي كسو دباد عشر كلابات عشر كلابات مانتو حول حريرة عشر كوبات فلن هدي أذن صودا ونن عشر كوبات وحنكا عدسان لأينا صودا واتيد سيئال عشر كان أولاسي سعوتيد هدي اجنل كاكو عصبت هاي سودو سبسكرايب سارة جنل كسي ادو هشد مقالدان يكوو كلو لمدة هدي اد هوري نولو جوكتي واكوم هاد سنت هاي داوشد مقالدة ان سو قلينو فضلن لسي وداك اسحابت هذا مقال كان دوب كو انفعينا اما اد كهشي فضلن لايك سار وحي فريني فكر ادنو هزيدنا كومنتيغ نورهب عشر كلاباد ايمان تو حوكو بلابنا يا desktop computers can be identified by model number and model name desktop computer ka waxaa lagu kala gartaa ama lagu kala ogaan karaa model number iyo model name number ku qoran oo ayaga ay leeyihiin iyo magaca ayaga ay leeyihiin baa lagu kala garan karaa desktop computer halkan waxaa ku aragtay desktop family midka ugu horeeya waxa la yiraahdaa 4004 sidoo kale loo yaqaan PC waa midka ugu horeeyay desktop ugu horeeyay la soo saaray waa midka labaad waxa la yiraahdaa 8086 sidoo kale waxaa loo yaqaan PC ama XT waa midka labaad ee la soo saaro waa desktopka labaad ee la soo saaro midka saddexaad waxaa la yiraahdaa 80286 kan saddexan afraad waxaa la yiraahdaa 80386 kan shanad kan afraadna waxaa la yiraahdaa 808486 kaasoo dib magac looga bedelay oo la yiraahdo oo loo bedelay Pentium 1 midka ku xiga waxaa la yiraahdaa Pentium 2 kadib waxaa ku xigay Celeron kadib waxaa ku sii xigay Pentium 3 Pentium 4 dual core core 2 duo core 2 quad kuwi ugu dambeeyay oo la soo saaro waxaa la yiraahdaa core i3 core i5 core i7 iyo core i9 waa saddex waa afarta ugu dambeysay oo haddirtan caalamku u badanyahay inuu isticmaalo oo la haddirtana shaqeeyo desktop computers divided into 3 units desktop computer da desktop ka ah waxay u kala baxaan saddex nooc ayaa loo kala qaadaa saddex unit ayay u kala qaybsamaan midka ugu horeeya waa input device system unit iyo output unit ama output device sawirka halkan naga jeedaan waa shaashada monitorka taasoo loo yaqaan output device oo ah output device kaasoo wax soo gudbiyo halkan box kan weyn asagana waa desktop computer ki ama system unit ayaa loo yaqaan waa system unit asagana speakerada ayaa kuwa output device keyboard ka waa input device mouse kana waa input device sabradada gadaal ayaan ka tusi doonaa input device ka iyo output device ka iyo system unit components ka intaba halkan waxaan ku haynaa input unit ka muxuu yahay input unit this unit contains devices
with the help of which we enter data into a PC. وآلذها أن استعمالنا كسر داتا أن خجلنا كمبيوتر كه. This unit makes link between the user and the computer. وحين حرير أسميان قف كاستعمال كمبيوتر كي كمبيوتر كالفتركيز. تصالح هنا وحاء كيبورد ماوس سكانر كاميرا أي مايكروفون. هل كان وحنا كوه هنا دنا system unit. Also called as central processing unit أما CPU. تم حي تاي brain of the PC أما brain of the computer. وقابت أقوم مهمسن أما مسكح ذا أما هلك أقوم مهمسن كمبيوتر كا. It's a box with a group of components. وحين تهاي box أما آلة أما قلب ير وكوكبن آلة فربدن. System unit components. System unit components كا محيط هاي شياش أما وحيابه كل حجرة system unit كا. متك أقوه الرأي هلك أم كوكبن محيط هاي SMBS كاسو لسه جابي switch mode power supply. كاسو باور سيئة أما كورنتا سيئة كمبيوتر أما سيستم كا. ميموري ميمرياشو البدن يهين متكو غوه راي واه HDD أو لغسو غابي هاد ديسك درايف و external ميموري غدار يعني كسي معنين دونا نوعيه دو ليه هاي إيه سيدي أوكال بحان كان كلاي وحالي رادا CD أما DVD درايف DVD ديسك درايف كان كلاي وحالي رادا فولو بديسك درايف كان كلا هو RAM أو لغيسو جابي Random Access Memory وانو عكمي دا Memory ROM أو أه Read Only Memory إيو Motherboard أو أه Main Board أما ألابتان قلب كان أو دان ماشو إيكو دحجران أما إيكو دحسمي سيهين و Motherboard بوتس كا أي كان وحي ليهين Front Panel إيو Pack Panel بوتس أكل جلو أي كان سبرانتو دو انتسو دونا Micro Processor إيو Lithium Cell output unit kum xoyo marka output unit ka waxa way wa output devices translate the computer's output into a form understandable by the user computer sa idin sheegay wuxuu isticmaalaa machine language ama luqad isaga u gaar ah oo aan asaga aan la fahmi karin saas darted computer ka wuxuu soo saari lahaa ama banaanka uu soo saari lahaa oo qofku u tusi lahaa waxa translate gareeyo ama turjumo output device kaas kuwaas oo turjumo hab oo qofka isticmaalaya uu fahmi karo تصالحها محاكمة ده مونيتر كا برينتر كا إيو سبيكر سارانتو ده ينتسو دونا انتبا input devices متكو اوغوه الرأيو وا keyboard keyboard واتقانان داتا دا لغوقرا كاسيو اللو استعمالو انوح لغوقرتو كدبنا كمبيتر كا لوغد بيو ماوس كا اساقان واتقانان سيد اللو استعمالو waxaan loo isticmaalaa in wax loo in lagu hago falaarta computerka scannerka waxaa loo isticmaalaa in document lagu scan gareeyo output devices midku ugu horeeyaa waa monitor waa shaashadan u jeedan kan labaadna waxaa la yiraahdaa printer printerkan waxaa loo isticmaalaa in wax lagu daabaco sidoo kale speakerka tan saddexaad waa speaker سبيكر كان وحلو أديك سدا إن وحلو ده جيست أيضا إنت أنا وطن وحلي رادا output devices system unit components system unit CPU جا أما box كاس مدوه قلب وكا كوبين هاي أما قلب كده حجره ميت كوجه الرأي سوور كيس واكن و switch mode power supply وحلو أديك سدا إن كورنتو أما باور كا و سيو أما ومارته أما باور انو سيو كمبيوتر كا هاد ديسك درايف هاد ديسك درايف واقيب كمي دا ميمريجا ان شاء الله تعالى عشرة دنبان كشو شرح دونا انا كسيو هردا عمر ربا سيدو كلا ديسك درايف اساقنو ديسك اي دي في دي درايف اساقنو واقيب كمي دا مارتي استوريج ديفايس كمي دا وحلو كيت سدو كواسن قدال ايان كشو شرح دونا انو عيدو دا انتي اوكلا بحان سيدو كلا فولو بي ديسك درايف اساقنو واقيب كمي دا مارتي ميمرياش وحلو كيديو sidoo kale RAM oo laga soo gaabiyay random access memory asagana waa nooc kamid ah memory-ga gadaalanka si sharaxi doona sidoo kale ROM oo ah read only memory faahfaahin dheeraad gadaal ayaan ka siin doona inaan ka sii hor dhac mar rabo sidoo kale motherboard waa kana waa main board-ka intaas oo qalab ah badankood ay ku dhex jiraan ama ay ku dhex sameysan yihiin mid ka labaad waa ports oo ah back panel ports qaybta dambe ee sistemka ay ku dhagan yihiin fiilooyinka loo isticmaalo fiilooyinka meeshan la geliyo waxaa ka mid ah
BS port, BS2 port oo keyboard loo isticmaalo, BS2 port oo mouse loo isticmaalo, USB port oo loo isticmaalo fiilada USB-ga oo lagu xiriiriyo ama taleefan ama computer ama nooc walba loo isticmaalo, Ethernet port oo internet loo isticmaalo ah, serial port, printer port oo printer loo isticmaalo, VGA oo aydana monitor loo isticmaalo oo laga soo gaabiyay video graphics array ama video graphics adapter, sidoo kale speaker oo speaker loo isticmaalo, line in microphone, game board, joystick. Intaan dhanba waxay ku dhigan yihiin qaybta dambe ee computerka, waxaana loo yaqaanaa back panel boards, microprocessor. Microprocessor sawirkeeda waa kana, insha Allah taala 10 dambe ku soo sharixi doonaa noocyada uu kala baxdo iyo waxa qabato. Inaan kasi hor dhac maraba lithium battery cell, asagana waa battery ku dhex jiro motherboardka kaasoo power siiya ama power gareeyo saacadda iyo taariikhda computerka. Ashiga labaad intaanu ku egyahay, aad ba ugu mahadsantiin daawashada muuqaalkiina. Haddii aad ka heshay casharka, aan sii sheer garee asxaabtaada la wadaag. Aad ba ugu mahadsantihiin saad noogu xiran tihiin. Fadlan channelka subscribe saaro haddii uusan subscribe kuu saarneyn. Gambaleelkana furo si aad fariint u yeeshid markasta muuqaal soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala xiriiri kartaan page-ka Facebook oo ku leenahay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشر كمان توحو كساب سنياي ميموري سيدان وضع اقنا هاي انتان اقود بن عشر كورس دا سعطو حالي رهدا كمبيتر هادوير عشر كي لباد يا عشر كوباد بواسو قلينا يجانل كا وحان جعل هاي انا ظهوري وصود داواتي هدي ادن صود داواني فلن دي بقول لابو عشر كوباد يكي لباد بصود داو عشر كسد حاسي اد اولا سي قبشتي عشر كمان توحو كساب سنياي ميموري واما حي ميموري. Memory is just like a human brain. Maskaxda bini'aadamka oo kale ayuu la mid yahay sababtoo ah maskaxda bini'aadamku waxbay kaydisaa, memory-gan waxbuu kaydiyaa. Vita memory is a storage space used to store data and instruction. Memory-ga computer-ka waxaa loogu talagalay in wax lagu kaydiyo macluumaad iyo wax la xiriira. Waxaa jira laba nooc oo memory-ga ah, there are two types of memory. Labada nooc oo memory waxay kala yihiin primary memory iyo secondary memory. Primary memory oo sidoo kale loo yaqaan main memory ama internal memory ama system memory. Internal memory waa memory-ga gudaha, system memory-na waa memory-ga system-ka. Computer cannot run without primary memory. Computer kama shaqayn karo primary memory la'aan. It's directly using by microprocessor ama CPU, central processing unit. Central processing unit waa aaladda process gareyso data-da iyo shaqada computer-ku u hayo iyo system-ka. Saas darteed waxay si toos ugu xiran tahay leeyihiin memory-ga, taas darteed memory la'aan ma shaqayn karo. Sababta shaqada waxa kale wada oo dhan waa central processing unit-ka, taasna waxay si toos ugu xiran tahay memory-ga. Tusaale, memory-yaasha primary memory-ga waxaa la kala yiraahdaa RAM iyo ROM. RAM oo laga soo gaabiyay random access memory iyo ROM oo laga soo gaabiyay read only memory. Secondary memory. Secondary memory also known as external memory or volatile memory. External memory waa memory-ga banaanka. Computer may run without secondary memory. Computer-ku waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo secondary memory la'aan. It's slower than primary memory, uu ka xawaaro hooseeya primary memory-ga. Sidoo kale, it's used for storing data and information permanently. Sidoo kale, waxaa loo isticmaalaa in lagu kaydiyo macluumaadka si weligood aysan uga bixin halkaas ay ku jiraan si permanent ah. HDD, tusaale ahaan, HDD oo loo yaqaan hard disk ama hard disk drive, floppy disk drive, CD, compact disk, DVD iyo pen drive. Okay, sawiradooda hadii aan tuso, primary memory-ga ama main memory-ga, RAM-ka sawirkiisa waa kana, random access memory sawirkiisa waa noocan u jeedan. Sidoo kale, ROM oo ah read only memory, asagana sawirkiisa waa kana. Secondary memory. Secondary memory-ga mid kugu horeeya waa pen drive ama flash, waa kaas badanaa qof walba oo idin kamid ah wuu arkay ama wuu isticmaalay ayaan jeclahay. Sidoo kale floppy disk drive. Floppy disk drive-ku waa kana, waa drive-ka midkan oo cajaladda la gelinayo. Cajaladdina waa tan madowga
درايف كنا وميد كان هوسه عجلتنا واتنا درايف كل جيلنا لهنا واتنا سيدو كله هارد ديسك درايف هارد ديسك كنا واكنا سيدو كله من سدحاد و سي دي اما دي في دي درايف درايف كو ميد كان وين سي دي اما دي في دي كنا وعجلتنا صرت في الحجرته اوكي random access memory random access memory it's used to hold data and programs during execution ramka waxaa loo isticmaalaa in uu data uu hayo ama uu kaydiyo iyo programyada sidoo kale wuxuu kaydiyaa programyada iyo data xilliga execution ku socdo ama xilliga uu process uu socdo ram is volatile storage wa temporary memory saas darteed if power goes the data goes haddii kombiyuutarka uu damo oo korontada ay tagto ama kombiyuutarkaaga uu damo daatadii way damay way daatadina way baxaysaa si automatic ah haddii aan la safe gareynin saas darteed waa volatile storage ama temporary memory memory ku meel gaar ah okay types of ram noocyada ramyada oo kala baxaan maxay tahay first page mode ram ala yiraahdo midkan midku ugu horeeyo it's used in 486 iyo 386 and below model desktops modelada desktopyadii hore ayaa loo isticmaalaa oo 486 iyo 386 ah it has 30 bin wuxuu leeyahay 30 bin and it works on 3.3 voltage wuxuu ku shaqeeyaa 3.3 voltage extended data out ram sidoo kale asagana waxaa lagu isticmaalaa Pentium 1 Pentium 2 iyo model desktops iyo sidoo kale modelada ka dambeeyay noocaas 1 iyo 2 kuwii ka dambeeyay sidoo kale loo isticmaali karaa it has 72 bins wuxuu leeyahay 72 iyo 2 bin and it works on 3.3 voltage waxaan ku shaqeeyaa 3.3 voltage synchronous dynamic ram it's used in Pentium 1 2 3 and model desktops waxaa lagu isticmaalaa Pentiumyada hore oo kow midkii koobaad Pentium 2 Pentium 3 iyo model desktops modelada dambe iyo noocyada dambe ee desktopyada sidoo kale loo isticmaali karaa sidoo kale it has 186 bins and works wuxuu leeyahay 168 bin waxaana uu ku shaqeeyaa 3.3 voltage waxaana ku shaqeeyaa 3.3 voltage sawirka ugu horeeya waa kana waa first page mode sidoo kale uu eegayaa sawirkiisa kan ku xiga oo ah extended data out ram asagana waxa ka sawirkiisa kan ugu hooseeyaa waa double data rate ram okay double data rate ka it's used in Pentium 4 waxaa lagu isticmaalaa Pentium 4 dual core iyo model desktops waxaan dhan waa kombiyuutarada noocyadooda kala duwan waay Pentium 4 kombiyuutar kala yiraahdo dual core mid kala yiraahdo iyo model desktops iyo kuwa dambe it has 184 bins and it works on 2.5 voltage kaasi waa double data rate 1 double data rate 2 sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa Pentium 4 dual core core 2 duo and model desktops it has 240 bins wuxuu leeyahay 240 bin wuxuu ku shaqeeyaa 1.8 voltage sidoo kale double data rate 3 used for dual core to core i7 waxaa lagu isticmaalaa kombiyuutarka kasoo bilowda dual core ilaa iyo core i7 and model desktops it is available in 240 bins waxaa lagu helaa isagoo 240 bins waa la helaa and it works on 1.5 voltage wuxuu ku shaqeeyaa 1.5 voltage sidoo kale double data rate 4 waa nooca ugu dambeeyay oo hadda la isticmaalo ramka ugu dambeeyay hadda la isticmaalo kan ayaa la yiraahdaa wuuna ka casirsan yahay kuwan kale waxaana loogu talagalay in awoodda kombiyuutarka lagu siyaadiyo ama sidoo kale it has 288 bins wuxuu leeyahay 288 bins and it works on between 1.2 voltage to 1.4 voltage waxaana ku shaqeeyaa inta u dhaxaysa 1.2 to 1.4 sawirada waa kana DDR1 waa midkan ugu horeeya DDR2 waa kana kan labaad DDR3 waa midka saddexaad DDR4 waa midka afraad oo hadda ugu dambeeyo la isticmaalo okay read only memory muxuu yahay read only memory is used to store instructions that are required to start the computer waxaa lagu kaydiyaa macluumaadka loogu baahan yahay in kombiyuutarka lagu kiciyo ama lagu daaro tusaale ahaan a common example is BIOS BIOS waxaa laga soo gaabiyay Basic Input Output System. Program waa program lagu kaydiyo RAM-ka. Wuxuuna qaabilsan yahay kombiyuutarka
soo daaritaankiisa iyo sistamka kombyuutarka uu kusoo kacaayo ayuu qaabilsan yahay ama lagu kaydiyaa. BIOS wuxuu u taagan tahay Basic Input Output System. Two types of ROM baa jirto. Two types of ROM waa B-ROM oo ah Programmable Read-Only Memory. It can be programmed only once and is not erasable. Noocan ROM-kan nooca ugu horeeyo la yiraahdo Programmable Read-Only Memory, hal mar waa la programming karaa ayaa la leeyahay, saasay tahayna lagama tirtiri karo wax. Hal mar baa la programming karaa, dib dambana wax lagama tirtiri karo. Sidoo kale, the user buys a blank B-ROM and enters the BIOS program using machine. Qofka isticmaalaya ama user-ka wuxuu soo gadanayaa B-ROM-kan ama Programmable Read-Only Memory-ga asagoo ebru soo gadanayaa wuxuuna gelinayaa BIOS-ka asagoo isticmaalaya machine. Programmable Read-Only Memory sawirkiisa halkaan aad uga jeedaan. Sidoo kale waxaa ku xiga EEPROM oo ah Erasable Programmable ROM. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Electrically Erasable Programmable ROM. Labadooda waa kuwana, midka ugu horeeya waa Erasable Programmable Read-Only Memory, kan kalena waxaa la yidhaahdaa Electrically Erasable Programmable Read-Only Memory. Wakana erasable programmable read only memory. In this type of ROM, data or program can be erased by removing the device and exposing it to ultraviolet light. Waxaa loo isticmaalaa ROM-kan noocan in la soo bixiyo markii la rabo in wax laga delete gareeyo ama markii wax laga tirtiro la rabo. Inta la soo bixiyo asaga dhan ayaa qoraxda la dhigaa, xoogaa saacado ayaa loo kaadiyaa ama daqiiqado, kadibna dhaatada way ka baxaysaa. Sidoo kale, in this EEPROM can laftirkiisa number of times program can possible to store and erase by using machine. Sidoo kale dhowr jeer ayaa waxna laga tirtiri karaa waxna lagu shubi karaa iyadoo la isticmaalayo machine by using machine. Sidoo kale EEPROM electrically erasable programmable read only memory, number of times program can possible to store and erase under software control. Sidoo kale dhowr jeer ayaa wax lagu shubi karaa waxna laga tirtiri karaa sidoo kale iyadoo la isticmaalayo software control, aalad software ah iyadoo la isticmaalayo. Today's mostly motherboards are using EEPROM. Sanadahan dambe motherboardka systemka, dabcan mainboardka systemka, wuxuu isticmaalaa EEPROM-kan oo ah electrically erasable programmable read only memory. Sidoo kale it's fixed on motherboard, wuxuuna ku dhegan yahay motherboard oo ma wax laga soo fujin karo, halka kuwa kalena la soo bixin karo waxna laga tirtiri karo. Sidoo kale sawirkan dheer waa memory-ga computer-ka iyo noocyada ay kala baxaan. Waa computer memory iyo memory-ga computer-ka wuxuu u kala baxaa internal, main ama primary memory. Waa hal magac oo isku mid ah kulli, yacni internal waa dhihi kartaa, main waa dhihi kartaa, primary waa dhihi kartaa. Sidoo kale external ama secondary memory, labadaas nooc ayay u kala baxaan memory-yasha, halka primary memory-ga uu kala baxo ROM iyo RAM oo ah read only memory iyo random access memory. ROM-ka waa non volatile, RAM-kana waa volatile. HDD hard disk drive, SDD compact disk iyo USB flash drive. Sidoo kale SRAM, static RAM iyo dynamic RAM. RAM-ku wuxuu kala baxaa static RAM iyo dynamic RAM. Dynamic RAM wuxuu kala baxaa synchronous dynamic RAM iyo RDRAM iyo DDRRAM. DDR SDRAM. Sidoo kale DDRRAM kan wuxuu kala baxaa DDR1 double data rate 1 ah, DDR2 double data rate 2, double data rate 3, double data rate 4. Intaas ayay u kala baxaan memory-yasha, noocyadooda iyo sida ay isugu xigaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharka. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad jalka ku cusubtay, subscribe saar. Haddii aad horey nolo joogtiin, waa ku mahadsantahay sida aad noogu xiran tahay. Asxaabtaada kale la sii wadaaga casharka si ay uga faa'iidaystaan muuqaalka. Haddii aad ka heshay like saar, wixii fariin iyo fikir aad noo haysaanna commentiga noogu reeba. Markasta waxaa u taagannahay inaan idiin soo gudbinno wax adinka wax idinku soo kordhiya. Waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad noogu xiran tihiin. Aad baan idin salaameynaa. Intaan kulmayno cashirkan cashirka xiga, waxaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آد بأيدين سلامي دمان فضلا شانل كدي أكو عصب تاي سبسكرايب سار هدي أظهر إنه أقو حرناد وأكو ما هسان تاسيد غروح بان أنه لسو عطيت فضلا موقعلك اللايك سار هدي أد كيشد أصحاب تاد لسي شير جرة وحي فكر إفرين أنه يزيد نو كومنت تيغن نو غرب عشر كان وحو لسو عدا عشر دي هورا تحانها أها كورسد هادوير عشر كمان تو حوكو سابسين يهي سويتش مود باور سبلاي haddii la soo gaabin loo yaqaano SMPS SMPS maxaa loo yaqaanaa maxay tahay maxay qabataa meeqa nooc ay u kala baxdaa intaba casharkan ayaan ku arki doonaa ee la socod wanaagsan What's SMPS The SMPS is used to convert AC power to DC power SMPS ka ama switch mode power supply ga waxay convert gareysaa ama ay u beddeshaa ama ay kala beddeshaa hadba sida u taqaanaan AC power ka ayay waxay u beddeshaa DC power. Waa maxay AC power? Waa maxay DC power? AC power waxaa la yiraahdaa alternate current. DC power waxaa laga soo gaabiyay direct current. AC power ama alternate current-iga wuxuu ku shaqeeyaa qalabka korontada tooska ugu xiran. Qalabka korontada tooska ugu shaqeeyo ee aan loo dhaxeynin ayaa wuxuu ku shaqeeyaan AC power wax la yiraahdo. Kuwa kale ee loo dhaxeeyo ee kumbiyuutarka camal ah mobaylka oo kale ayagana waxay ku shaqeeyaan DC power waa arki doonaa intaba it converts the main AC power 115V to 230 volts into DC power waxay u beddeshaa leeyihiin AC powerka oo ah AC powerka laba nooc oo ah 115 volts iyo 230 volts into DC power oo ayagana ah positive 12 negative 12, positive 5, negative 5, iyo positive 3.3 volts. Meeqa nooc oo device ayaa jirto? Laba nooc device ayaa jirto. Labada nooc midka hore waxaa la yiraahdaa electrical device. The device which works on AC. Device-yada ku shaqeeyo ama qalabka ku shaqeeyo AC power-ka ama alternate current-iga qalabkaas waxaa la yiraahdaa electric device ama electrical device sida tusaale ahaan fan marwaxada oo kale iyo wixii la halmaala wax kasta oo korontada sida tooska ugu shaqeeyo oo korontada toos ugu xiran oo waxba aysan u dhaxeynin waxaa la yiraahdaa electrical device oo ku shaqeeyo sida loo yaqaano AC power ka ama alternate current okay AC power has two standards AC power ka markuu laftirkiisu wuxuu leeyahay laba standard buu leeyahay laba qayb uu kala leeyahay labada qayb uu kala leeyahay waxay tahay 115 volts oo loo yiraahdo American standard iyo 230 volts oo ah European standard okay switch mode power supply ga marka noocan ayuu eeg yahay waa baashan aad u jeedaan baashan waxay wadataa fiilidan yarta ah fiilidan qaybtan dambe ee falaarta aan ku muujinayo qaybtan dambe waxaa la gelinaya qaybtaas afkan kale oo saddexda god ah lehna korontada ayaa la gelinaya ama socketka ayaa la gelinaya fiilooyinkan ayaana loo isticmaalaa in lagula talaalo ama lagula xariiriyo motherboardka systemka fiiladan waxaa la geliyaa qaybtan dambe kuwan dambena waa kuwii systemka motherboardkiisa la gelinaya okay intaas waa fahanteen marka SMPS kan ama switch mode power supply-ga markii sistemka ay ku dhex jirta sidaan ayay u egtahay qaybtaas kore ee bidixda ayay ku dhegan tahay fiilooyinkeedu waa kuwana ku talaalan motherboardka waa midda korontada siinaysa ama powerka siinaysa sistemkan dhan hadduusan koronto lahayn oo SMPS aysan ku jirin meeshan wax daarmaya mala wax shaqeynaya mala kombiyuutarka ma shaqeynayo saas darteed ayada ayaa powerka siinaysa halkaas ayayna ku dhegan tahay bidixe sida u jeedaan falaartan uga jeedaan fiilooyinkeedana waa kuwana ku talaalan motherboardka iyo systemka oo dhan gudihiisa okay intaas aan uga soconayna device-ka kale ama qalabka kale waxaa la yiraahdaa asagana electronic device muxuu yahay the device which works on DC ama direct current power is called as electronic device like mobile and a computer aaladaha ku shaqeeyo ama qalabka ku shaqeeyo DC powerka ama direct current-iga waxaa la yiraahdaa electronic device tusaale ahaana sida mobaylka oo kale sida kombiyuutarka oo kale sababtoo ah korontada iyo mobaylka waa loo dhexeeyaa waxaa u dhexeeya jaajar baa u dhexeeya saas darteed
waxaa la yiraahdaa electronic device oo DC power ku shaqeeya. Kombiyuutarka sidoo kale asagana, kombiyuutarka asagana asoo sidoo kale waxaa u dhaxeeya SMPS ba u dhaxeeyso oo korontada siinayso kombiyuutarka. Saas darteed ayadan waxaa la yiraahdaa electronic device. Kombiyuutarka iyo mobaylka iyo wixii maaragtay la hal maalo dhan electronic device ayaa la yiraahdaa oo ayaki korontada loo dhaxeeya. Halkaas ayaan uga baxaya. DC power is generated or supplied through cells, batteries and adapters. Qaabka loo sameeyo ama qaabka waxay ka sameysan tahay DC powerka waa battery, charger, adapter iyo wixii la hal maalo. Labadan calaamad midan waa AC ga calaamadiisa, alternate current ga calaamadiisa waa sidan, DC power kana calaamadiisa waa sidan ayadana. Okay, digital multimeter to test AC and DC. Aaladan ayaa la isticmaalaa marka la test gareyn rabo AC powerka iyo DC powerka. Set on 750V to test AC. Marka aad ina AC ga aad test gareysid, marka aad ina AC ga test gareysid, baashan wareeganeysa meeshan ku taalo, meeshan ku dhagan ayaa waxa sameynaysa, waxa wareejinaysa dhankaas ayaa u wareejinaysa oo waxa geeneysa 750 ayaa geeneysa. Marka aad rabtid inaad test gareysid AC powerka, 750 ayaan geeneysa. Saas darteed marka aad rabtid inaad test gareysid AC powerka. Sidoo kale marka aad rabtid inaad test gareysid DC powerka, waxa geeneysa haddana isla ayada ayaa soo wareejinaysa, waxa geeneysa halkan ayaa keeneysa 20-gaas ayaa keeneysa marka aad rabtid inaad test gareysid DC ama direct current. Okay, output voltage in SMPS. Fiilooyinka kalara kala duwan ayay leeyihiin. Kalar kasta marka mise fiilo kasta waxay leedahay marka voltage u gaar ah. Marka midda redka ah, fiilada redka waxay leedahay positive 5 voltage, white colorka waxay leedahay negative 5 voltage, blue colorka waxay leedahay negative 12 voltage, yellow colorka waxay leedahay positive 12 voltage, orange colorka waxay leedahay positive 5 ama positive 3.3, green colorka waxa loo isticmaalaa markii la test gareyn rabo SMPS-ka ama switch mode power supply-ga laftirkiisa. Markii la rabo in la test gareeyo inuu shaqeynayo in kale, ayaa waxaa la sameeyaa green color-kaas ayaa bin yar waa idin tusi doonaa, casharada dambe ayaan ku tusi doonaa sida loo test gareeyo. Marka waxaa loo isticmaalaa marka la test gareynayo SMPS-ka. Sidoo kale tanna black color-kana earthing ama ground ayaa loo isticmaalaa. Three types of SMPS, saddex nooc ayaa u kala baxdaa SMPS-ka: AT SMPS, ATX iyo BTX. Okay, AT SMPS, marka AT waxaa laga soo gaabiyay leeyihiin stands for advanced technology, it has 12 pin power connector to mother for motherboard. Okay, SMPS ka waxaa laga soo gaabiyay AT waxaa laga soo gaabiyay dabcan AT waxaa laga soo gaabiyay advanced technology, it has 12 pin power connector for motherboard. Waxay leedahay 12 god kaasoo lagu connect gareeyo motherboardka. Waxay support gareysaa ama lagu isticmaali karaa ilaa iyo Pentium 3 desktop. Pentium 3 ilaa Pentium 3 desktop ayaa lagu isticmaali karaa. Dabcan waa kuwii hore oo liga ahaa waaye. PC needs to switch off manually when they shut down. Okay, kombiyuutarka marka la rabo marka waxay u kala duwan yihiin markii kombiyuutarka la damiyo. Dabcan kombiyuutarka, monitorka iyo systemka waa laba shay. Labada shay marka waxay tahay kombiyuutarka markii laga soo damiyo monitorka, sidoo kalena waxaa la rabaa si maaragtay manual ah in la damiyo systemka laga damiyo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda kombiyuutarada dambe oo isticmaalo SMB-yada noocyada dambe malahan, haddiiba kombiyuutarka laga damiyo monitorka, hadii laga soo damiyo systemka asaasi automatic u damaya. Marka taas waa sidaas inaa u kala fahantaan ayaa la rabaa. ATX stands for Advanced Technology Extended. Advanced Technology Extended ayaa laga soo gaabiyay. It has 20 pin power connectors for motherboard. Waxay leedahay 20 pin 20 god oo yaryar ayay leedahay, kaasi oo loo adeegsado in lagula talaalo ama lagula xiriiri motherboardka, halka tan kale ay ka leedahay 12 pin. Tan waxay leedahay 20 pin on ayada ka dambeyso kana taya fiican. Okay, waxay support gareysaa, it supports all model desktops. Waxay support gareysaa midan marka all model desktops, desktopyada ugu dambeeya oo dhan ayay support gareysaa ama lagu loo adeegsan karaa ama lagu isticmaali karaa. It goes automatically when the PCs are shut down.
so it goes off automatically when the PCs are shut down. كمبيوتر كمركي أكسو دميسيد مركي أسو دميسيد كمبيوتر ك أكسو دميسيد مونيتر ك سيستم كنا سي أوتوماتيكا أسرع أيا إزدميناي. مدى صدحات BTX أو أه لغسو جابي balance the technology extended balance technology extended وحيلا إذا تاس 40 pin power connector for motherboard وحيلا إذا أفرتن جدو يرير تاسو لو أدك سوين لو ولا على motherboard ك وحي سبوت جريسا all model desktops desktopية دنبا أورن أي سبوت جريسا أما لغو استعمالك را it has built in power saving features تن أقود دن بيزي أيضا أي أقود دن بيزو أقونا تايا فيعان ساس درتا دو حيلان it has built in power saving features وحي لغا دها مركي مدان كمبيوتر كمركي وحاجر حيلي آذان استعمال يسيد إي حيلي آذان استعمال أي جر حيلي آذان استعمال ينين كمبيوتر ك دب أيو أبعاني هاي دب أيو استعمالا كورنتا أيو استعمالا ساس درتد مدان دنبه او BTX كا اه وحي لغا مركا power saving features هادي ادن كمبيوتر كا استعمالينين او كمبيوتر كا اكا تكتيت باور كو سيف جرين ايا ما استعمال ايا كورنتو اساسي اوتوماتيك اه او سيف جرين ايا تاس واسي داس ايدنا ATX ATX SMBS switch mode power supply ATX ATX كسي وركي سواكنا كل يود مركو حيوكو لدوين يهين قالوا كان كروا اسكا جميد يفيلوين كان لكن وحيو كل الدوين هين هل كان ايدين على مدي هل كان بين سكلين شي جاي او كوان يري يركا تن مد اوغو هريسو و اي تي اكس مد لبادنا وحاوي اي تي اس ام بي اس سويتش مود باور سبلاي اي تي اي تي اي تي اس ام بي اس كا ايدنا واتنا سيدو كلي وحي لاي داي 12 بين باورز وانو كوانا كوان يري يركا او عد عد ايال يرادا marka kulligood wax ku kala duwan yihiin baaladan yar yarka ah ay kala duwan yihiin halka midka ugu horeeyo IT ga ah uu kala yahay 12 kan labaad uu kala yahay 20 kan saddexaadna uu kala yahay 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 oo laba dhinac marka qaybta hoose waa 12 qaybta hoose waa 12 waa 24 halka kanna uu ka yahay 12 halka kan uu ka yahay 20 saddexda nooc saasi u kala duwan yihiin waxayna kala duwan yihiin pins kaas ay ku kala duwan yihiin okay front panel connections front panel connection marka system ku jigiisa hore wuxuu leeyahay panels connection oo uu leeyahay panelada marka waa bahalada yararka ah oo loo isticmaalo in la galiyo USB ga and sidoo kale hadii earphone la gelinayo hadii microphone la gelinayo meesha laga damin lahaa waxaas oo dhan marka ugu mid ugu horeys marka waa speaker speaker ka marka it has four pin connectors it's used for peep con speaker yar ayaa jira oo front panel connect connection ka ku dhex jira speaker ka marka waxaa loo isticmaalaa speaker weyn dabcan ma ahan waa wax yar speaker kaas marka waxaa loo isticmaalaa peep con peep con ku waxaa computer ka marka la daaro waxaa jira cod uu sameeyo oo dhid yar ha jirto uu sameeyo marka codkaas way kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin level ay leeyihiin hadii codkaas marka qaar waxa jirta codka hadduu badan yahay cilad ay tahay marka taasna ayadan casharka soo socda aan ku sharxi doona insha Allah ta'ala marka beep code waxa marka beep code waxa computer marka la daaro dhid ugu horeeyso oo sameynaya la yiraahdo beep code marka beep taas marka waxay ka iimaaneysa speaker kaas yarka oo ku dhex jiro oo system ku dhex jiro ayay ka iimaanaya okay HDD HDD LED HDD LED ka marka waxay tahay hard disk drive oo LED waay layer kaas marka layer kan yarka ah oo iftiimahayo colorkiisu waa guduud marka hore wuxuu leeyahay two pins connector laba pin oo yaryar oo motherboard ka lagu la connect gareeyay ayuu leeyahay soo marka HDD marka LED kaas which glows whenever the hard disk is accessed muxuu marka ku cadeynaya markaan layer kan yarka oo guduudka ah marka computer ka la daaro ayuu shidmaa wuxuu cadeynayaa in hard diskiga ama computerka systemka hard diskigiisa la access gareeyay ama markiba uu soo qabtay systemka uu shaqeynayo hadduusan leerka soo bixin hard diskiga ma la soo access gareen ama ma la soo qabsanin computerka ayay ka dhigan tahay okay power leerka wuxuu yahay marka power leerka isagana waxa waaye it has two pin or three pin connectors laba pin ama three pin ayuu leeyahay oo motherboardka lagu la connect gareeyay soo marka colorkiisu waa green ama blue
which glows when the computer is switched on and continues to glow until the computer is switched off. Tan marka power ledka wuxuu cadeynaa marka leerkan computerka marka la shido ayuu daarmaa ilaa laga dimiino computerka uu daarna leerkaas uu daarnaanayo. Yaani wuxuu cadeynaa computerka inuu daaran yahay. Haddii computerka la daaro uu shidan yahay, marka computerka damana uu damaya. Okay. Reset power, it has two power connectors. Reset switch is used to restart the computer. Reset switch-ka waxaa loo isticmaalaa computerka in lagu restart gareeyo oo computerka si automatic ah isagoo isu damiyo oo haddana isu soo daaro ayaa la yiraahdaa restart. Power switch, it has two pin connectors. When the power switch is pressed, the computer stand on. Marka power switch ayaa la yiraahdaa waana badhanka laga daaro computerka. Sawirka ugu horeeya waa front panel connection-ka, markii ay motherboard-ka ay ku dhex jiraan oo ay ku connect gareysan yihiin waa kuwaas. Mid walba wuxuu leeyahay pins u gaar ah leeyahay, markay caadiga yihiin waa kuwana, mid walba magaciisa ayaa ku dul qoran, maba ku wareereysid. Midka ugu horeeya waa power switch, reset switch, power led, HDD led iyo speaker. Okay, CPU cabinet. Marka waa kana marka wajiga hore ee systemka CPU-ga waa kana front panel connection-ka wajigooda hore ee systemka markay ku dhagan yihiin sidaan ayay u egyihiin. Gudaha sidaan ayay uga egyihiin, sidaan ayay ugu talaalan yihiin systemka, banaankana waa sidaan. Marka meel waa meesha USB-ga laga gelinayo, meel waa meerta microphone-ki, meel waa earphone-ka, meesha laga diminayo waatana, meesha restart-ka laga dhahayna waatasa. Okay, casharka intaan ayay ku egyahay. Fadlan haddii casharka aad ka heshay like saar, wixii fikir iyo farin aan noo haysiino commenting-ga noogu reeb. Asxaabtaada la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan ayakana la sii share garee. Haddii aad channelka horey subscribe u saaran, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe saartid si aad u heshid muuqaaladan iyo kuwo kaloo la mid ah. Like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, la share garee asxaabtaada, wixii fikir iyo farin ana commenting-ga noogu reeb. Aad baa uga mahadsantiin daawashada muuqaalkiina. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.